سندهان دنبه اي سو قلوتيغا مغنغليا دون كاهي حاولو اوكر ليان عالم كودان ايا وحا غرب سعوده نعايب لوقابوه او إساقونا حدود كيسا كسي بحيا توسالان وحا لو سو قادن كرا دربيغي مدحوينيهي هوري اي مرايكن كا دونال ترام او حد كا مرايكن كا يا مكسيكو او كاليساي يد او والدين اي عرورتو دل لكالقيبية قدها مرايكن كا يورب تباري او غعان لولتيغي مهاجرين تقار وحا كوسو بيري قبل كا كوبيك اي دل كا كندا او ارد ده حرتي يولي بشرعية أدق أو كسر رجاي إنتي هري أود جنيد قبل كاسي سقولو تجا يولي بحالة دا كوبيك وحنو كوري سنة نا وريه جامع فرسلة أو إن متون كندا كسر سودو جامع. لغوا ما تنتهي أذكي دوت كوشران صورة برودكشن وسلام يا. جامع نوجا ورن أرما سعودال كيدل ككندا جود أهان بالمركة أتفيري سو أنا جا أسوأ لابن دونا حالة ده كوبيك. دغو كندا وحي كمتها ودمضا مهاجرين او صفران وحي كمتها وليبا مالها وغوها الرئيو هدي تتكو هيلي كران اي جعلي هنين اي كران حولي ايا لوسو غلايه سيدا ودمضا قلبات كاي مجاهرين تزاندا عندما با اي عادا اي تلادا دادكا دالكن يما عادا مربا مركا كدن بايسا واي سيكور ليسا باهدا اي كنديان كو اقوان ان اي يما عادان داتسو غلوتي انا ومد آد أصر رئيسة حتى هاتي سوغلوتيك عيار دور نوع وقيب سما نوعان ما تكهلين ديغي وددك سيدة شرع دغضا كوي ماناي ومقن قلية دون كوبضا إنك سو غالكود لغوط المانا كرين يهين دد أغمى مغالة وي ماناي خدنا وحا كندي سوغلا يتنظلوبا تلا آد أبضا وكسو قدوية حدود كمريكنكا intu da badan luqso gudbayo oo waliba raadinayo inay markay gudaha wadanka soo galaan iska diiban bal marka la fiiriyo guud ahaan soo galootiga dalkaasi Canada aad ayay u badan yihiin daafaha dunida ka yimaada kuwa ka yimaada Mareykanka waa kuwa sharciiga ka waaya gudaha dalkan Mareykanka ayaga oo sharci doon ah ama magangaliyo doon ah ayay u haajiraan markale to wadanka Canada bal gobolka Quebec muxuu uga duwan yahay dalka Canada intiisa kale ama gobolada Canada intooda kale وسؤال في عنه إن السويدية مثلاً كوبيك ما هن قبل كلية كوية لحدود كدلك مريكن ك ما هن ماشي كلية عدد ك كصوت اللابان إنك سوى عدد بضن كصوت اللابان قبل كوبيك وحيابها وكان ذاك جد وين هاي أو هذا الحين تيسا قصو نغنا يعني ما هو كلية عدد ك ترى بضن قبل كاس كسو جد ويو و قبل كان أو كحير دوان إنت بضن gobolada kale ee Canada warayn Quebec waa gobolka kaliya ee Faransiis looga hadlo oo dadka Canadianka ee Faransiiska ku hadlay degan yihiin inkastoo ay jiraan gobolo kale oo Faransiis iyo Ingiriisba looga wada hadlo haddana gobolkan waa gobolka kaliya ee dadka Faransiiska ku hadlay Canadianka ay degan yihiin talabaad gobolkan maadaama ay dad Faransiis ku hadlay degan yihiin taariikh ahaan iyo waqtigan hadda la joogaba buda gooni u toban ayuu ka yahay Canada oo waxa hore loogu ogolaaday inay helaan aqoonsi ah gobol dowlad ku dhexnool marka dhaqankooda iyo hab nololeedkooda iyo wuxuudo dhan inay ka duwan Canadianka kale maadaama ay af kala ku hadlaan taas waxa deeqay daba socoto oo ku rakiban gobolkan waxa aad uga jiro islaalin fara badan maadaama ay jiray yar yihiin luqadda labaad ee dalka ay ku hadlaan waxay aad u ilaalinayaan inay noqdaan kaalinta saddexaad oo aan luqad kale ama dad kale ay ka bataan marka gobol ahaan in dad fara badan oo kale ay ku biiraan aad bay uga biyadiidaan waxa kale oo afraad oo jiro arrimahaas dartood waxay soo rogeen sharciye aad u adag oo adkeynayo in ay dadku isaga guuraan oo gobolada kale ee Canada ay aadaan tusaale ahaan 1986 waxay soo saareen sharciga la yiraahdo French Act sharciga Faransiiska dadka waxaa lagu kasbayay inay Faransiis ku hadlaan caruurtooda inay Faransiis kaliya baraan dad badan oo Canadian ah oo Soomaalidi kale degree waqtiyada ay ka mid ahaayeen ba ka guuray waqtiyadan dambe oo ajnabi nacaybka iyo muslim nacaybka midabta koorku uu kordhayna
gobolka waxaan noqday gobolka ugu xoog badan ee naciibka Canada ee zooglootiga loo hayo uu ka jiro maadaama ay ayagu awalba islaalinayeen waxay u heleen marmasiyo dheeri ah waxaan samaynayn dadka zona production ku xiran la socodsiiyo gobolkan waa gobolka kaliya ee lagu dilay 6 qof oo muslima ayagoo salaadi ku jira masaajidka loogu galay waa gobolka laga soo rogay sharciga ah in qofku ay zakama haduu dawladda u shaqeynayo shaqala dawladeed yahay inay zaka muuqan karin calaamad diineed taasoo macnaheedu yahay gabadha xijaab ma xiran karto sunnihi ma muuqan karo dadka kale oo diimaha kale leh sida yuhuudda iyo siiqa iyo koofiyadihi iyo waxay madaxa ku duuban jireen kuma duuban karaan dadku intooda badanna waxay u arkeen ulajeedada sharcigan loo soo saaray sharcigan oo la yidhaahdo sharci 22 in uu muslimiinta quseeyo sababtoo ah iyagaa si toos ah ay uga muuqataa calaamadii diinta marka laga tagalo dadka siiqa ah marka gobolkan waxaa la dhihi karaa waa gobolka cunsuriyadda Canada ay ugu sarreyso sidaas ayuu kaga duwan yahay siyaasiyiin ahaan iyo shacab ahaanba gobolada kale ee dalka laakiin gobolkan wuxuu daris leeyahay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayuu xuduud la leeyahay soo galootiga inta badan halkaas ayay ka galaan sida wararka ay sheegayaan maxay xuduudda gobolka ay la leeyihiin ay ugala hadli waayeen intii ay dhibaateyn lahaayeen dad gudaha soo galay oo masaakiin oo sharci raadinayay intii ayagu markaas dhihi lahaayeen ama sharci idin ma siimeynno ama si gudba adinku mar kale waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan sharaxo sharci la siiyo dadka soo galootiga ay inaan la siinin waxaa xaq u leh dowladda federaalka oo ma ahan wax maamul goboleedku go'aan ka gaari karo wadanka in la soo galo iyo inaan la soo gelinna waxaa xaq u leh dowladda federaalka gobolkani waxaa culayska ayagu uga imaanayaa dadka markii ay degaan oo ay soo gudbaan ama hala aqoonsado ama inta uu u socdo nidaamka aqoonsiga dibadejinteeda dhaqaalayntooda xanaanayntooda dhinaca caafimaadka iyo daryeelka oo dhan ayaa gobolladu ay mas-uul ka yihiin dacwadda ugu badan oo ay qabaan waxaa weeye dadka sida sharci darada ah kusoo tilaabayo waxaa xusuus mudan qofka qaxootiga ah ee laga diido qaxootinimadiisa Mareykanka dalka Canada toos ayuu codsi usoo dhiibtaa xuduudku yimaadaa waraaqaha laga qabtaa waqti kale ayaa loo qabtaa inuu soo noqdo sidaasaana lagu soo gudbiyaa inta badan haddii uu qof kasoo jeedo waddan qaxooti loo aqoonsan yahay sida soomaalida oo kale iyo wax badan laguma xiro qof waddan gudihiisa ma ka taqaanaa baa lagu xiraa waxaase shardi ah inuusan dembi kala ka gelin dalka Mareykanka intii uu joogay intaas waxaa dheer dadka badan oo isleh qaxootinimo laydinma aqoonsanayo gobolkan wuxuu xuduud la leeyahay sidaa sheegtay gobolka New York iyo weliba Fermont dad badan ugama soo tilaabaan dadka ugu badan gobolka New York bay kasoo tilaabaan marka waxay ku dacwoodaan sharci waxaa jira caalamka jira ee qaxootiga oo la yidhaahdo waddanka ugu horreeya uu qofka qaxootiga uu tago waa inuu qaxooti ka dalbadaa marka maadaama uu Mareykanka tagay oo qaxooti ka dalbaday in uu soo gudbo maaha Mareykan buu xaq u leeyahay waxaa waayadan dambe marka suuqa soo galay warar waxaa la helay ah maamulka gobolka New York inay baska ka bixinayeen dadka magangeliya doonka oo ay Canada soo aadayaan taas oo ka sii calaysiisay dadkii xanaaqsanaa tusaale ahaan wada ka mid a wadooyinka aadka loo maro oo marankay dadku kasoo gudbaan ayaa sanadkii hore waxaa kasoo galay 40,000 oo qof waana wadada la leeyahay New York ayaa basaska lacag kasoo bixisay oo dadka halkaa kusoo daadisay marka dhanka kale laga fiiriyo arrintaasi waa un qof marka hore wax diidayay oo marmariyo doona ma arrin ku cusubaa in Quebec ay gacan adag kula dhaqanto dadka soo galootiga iyo dadka aan afkan faransiiska ku hadlin maya maahan taariikhiyan Quebec mar walba xaaladda naciibka iyo ku adkaashaha soo galootiga iyo dhibaateynta way kaga sarreysay kanadiyaanka intooda kale sida Faransiisku uu kaga cunsurinsan yahay yurubiyaanka intooda kale inta wadamada badan marka loo fiiriyo dhaqanka uu kula dhaqmo dadka kusoo galootiga waddankan 1986 waxay soo rogeen sidaan hore u sheegay French Act waxay qasab ka dhigeen afka Faransiiska hadda 2 sano ka hor waxay soo rogeen bill 21 waxa la yiraahdo sharciga 21-aad oo dadka ajaanibta khaasatan dadka diimaha leh culays ku hayo waa wadan aan idaahdee gobol midabta koorka iyo cadaadinta dadka soo galootiga horey caan ugu ahaa
هذانا دنيدي أو دين عاصوسي لي عيسى هرمودوا. كأن أصول الله بنقول هن إن ذلك كندا إن وضل أد بحد وين إسلام مركان قاتة قحطي أدو فربضن أو ضفه دنيدا لقى كانوا مرك الله إيجو دين عصو مالدا سيابك اللي قد السنة يدل كاس أصول قلنا مش شيء دونا إيش هذا دونا بهكية مدني بلسو مالدين مركات هوسو في رسو إن حالتها ضد كعصب وضن كصو قلا سيف عن ملوسو دوية أو دولة موسو دوية سيدك دك شرعك مكوه لان مسقار كود ويكو أتكاتا دغه وزال في عن صوماليدا كندا تما دا ايو ودغه غديز اسكديبا و دد سيده انتو بدن سيده اجكت امريكان كي يمادو ددكاسي حدو سن قفكه هوراي دنبي امريكان كو غغلين شرعيغه وي قفو دحاي وا لغا يابا دد تريير او اي كو ادكاسي ني جيتو لكن شرعيغه قفكه حدو و صومالي هي صومالنمدي سعادين كلو هدي لا يكون سمو قلي أمريكان كو صومرين وسدم بكجلي وي فوضى هاي إنه شرع ودن قدي سكاكاتو وقتي هاي حقاتو ها لسيا ورقد الشغلة عفمات كي حقوليهن هذا كحدد نادو كان دوتك كلا حقوليهن لكن و هوريك شقيتان شرع قدن وقدن بين وعلاسيا إنكستا أو إجرين دد بضن وصوماليا وشرع لسيا قالكود دلشد ودن كان قاطي قالكود دغناش قاطي قالكود قصوت النمد لو قلاداي شرعيادي لا قلا نوقدي لنا علينا يو قارنا العلي ايدو روسو وين اني مركودي هوري سومالي كينيان هاين او ايسان هاين سومالي دي سوماليا اي سوق وهاغاغ انتاس ايانو كوسو افميرينا وريسيغيرا او انو كو ايغيناي اريمها سوقدالكا اي ديباتوينكا اي ددكا مهاجيرينتا اي كلا كولمان غوبلكا كوبيك اي دلكا كندا اي وحانا وريسينيناي او قدكا تليفونكا اسوغو ارينتاسي نوغو فافاهينيي صحافي مدح بنان جامع فرسلو او ادمتون كندا اسوغونا كوسوغان اديد ماسانتا جامع اديغا مودن ديغا